وفتي هجامين الشيء الهان محمد شامع وكترسن جود ذا هير قرن جرمت كأبارها سومالي لان أي نو هلين أيان مسؤولين كترسن جود ذا أبارها أي قبل كسنة جاية ديق تمر جارسيي ضد كي روباب كحوله ده وحي ليين ديجان كسراد ليه قلبيت كم قال ده عير جابو وحنا وفتي جاني مركي أي ديجان كاسي جارين وضيع شيء ضد كديجان كاسي كسو جوريس كحق ورايستين حالة دو ده يجو جود ذو بلن قاضي نبي لابي دونان جرمت لجوره ريو ضد كسو جور تداه كاسي وديجان ندو ودي هوري دي بلوغو علينا يو وحنا دادك ديگان كاسي او كم هاد علينا يد ديغدن يو قرمت كاللوغو بلان قادي هادا لدو دي كامي دها دادكي بان نهي عالكاني دهي كو روبكو حكوية اللي يي كود دابارون اي وحي اي سوق قادي سنة بدقليل او سوق قادي الى هاي يغان حكا عبال مريسة ده وحنا او كانا انتمرتاني يو على بضنا انو سيدين انا نحن لان امين سيدي وحنا سوق قارسيين سيوين وحبان وقبنا يو حولا احنا وقالين دادك الهي وانو نبدقليل hadda ruuxan rubna dalkayagii inuu ku celiyo in abaalmarintayda Ilaahay ka sii yelahayna siday halkan waxa ka dhacay wax balaaran oo mucjisa ah oo dadka soo guurtada iyo dadka deegaanka aba helay waa roob xooli waa ka qaaday dadaabaaraha Ilaahay gobol Ilaahay qaran ba halka timi halka waxay noo keentay timir iyo mahadnaq iyo soo gurmad ay noo soo gurmatay oo degdega bay halka yimaad gaadiidkii bay ku ballan qaaday dadka lagu daadgureyn lahaa xooluhu ka marteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa anigu waxaan ahay dadkii halkan aafada ku heshay meesha laga dul casaaso waxaan noo timi oo naga kaalmaysay gudida abaaraha oo noo qaybisay timir iyo mucaawimo gaadiidkiina noogu ballan qaaday alxamdulillaah waan ku mahadinay haa waxaan wadaatay alhaan waxaanuna umada kalena saasaan ka codsanayna sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Jimcaale Diril oo ka tirsan gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag meel ku tagnay deegaanka Siraadley oo ka tirsan degmadan Cargaabo halkaas oo saynu wad ogsoonayn roob diilin markaasii dadku xooli kaga laayay horena waa loo tagay oo bada saabkuna horay u tagay ka gudida inta kulanta abaaraana maanta ayaanu anaguna booqanay iyadoo aanu anagu heer gobol ku marayno sidoo kale heer qaranna Ilaahan Maxamed Jaamac ayaa yana nala socota oo yana hadli doonta insha Allah taala kulli dhib badan ba halka ka jirtay oo dadka markaasi xooli ba ka baxay yelka dad waa alxamdulillaah abaar baynu ka cabanayna mar haddayna maanta roob ka cabanayno oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa halkan saaka u baxnay howlan maalmahan ba ku jiray oo umad halkaas way saameysay dhibaato uu roobkii markii xoolintii soo doogtay uu u geysto xoolii dadka halka kaga dhamaadeen aanu muddo ku jiray ayaan maanta waxaan u baxnay anagii ugu dad abaaraha inaanu bal sidii loo taakuleyn lahaa dadkii dadku unbaa hadhay xoolo ma hadhine dadka sidii loo taakuleyn lahaa ayaanu u baxnay gabagabadiina waxa halkaasi ka hadashay Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan gudida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland waxayna sheegtay in loo baahan yahay sidii dadka dib loogu celin lahaa deegaanadoodii hore dhawaajiyan walaalahayga iga horeeyay waxaan u tagnay xoolada ciidima badbaadinayno steeda bilowday gurmadka lagu jirayba dadku baynu la tacaalaynay xooluhu intaaba waa dhimanayeen mid haraad laayay mid cudur laayay mid abaar heshaba maanta kuwan deeyaga taal daradii iyo roobkii oo qabow baa isu helay dabadna xooli way baxeen dadkanina wax weeyaan dadkii deegaanka ma aha dadkan u socnay waxayna dadkii ku soo guuray meesha qaar kood budlaan bay gudada abaaru ka soo celisay oo markii ba roob yar oo halka ka daayay yiraahdeen maanu qabanayna qaarna markii horeba meesha iska joogeen oo degmooyinka Elfoyn iyo Gararada iyo Kashisho bay ka soo guureen dadkaas waxay soo dalbadeen in lagu celiyo deematadii iyo caruurtii iyo reerii loo qaado oo lagu celiyo degmooyinkii maadaama aanay iyagayna socon karaynin gaadiid ay ka haystaan oo aanay haysan xoolo ay ka bixin gaadiidkiina marka inaannu intaa wixii aanu taakula ka geysan karno u geyno baan u tagnay meesha way soo listeynayaan inta yihiin baabuur bay guuli doonaan marka in shidaalka hadii la yiraahdo ay gudida abaaru ka taakulayso baan ku tala jirnaa hadii la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cargaabo.